maanta runtii waa maalin sabti ah, waxaad maalintii ansixinta golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta 11-kii wasiir ee ugu horreeyaan ku jiray anu axmed muumin seed wasiirka wasaaradda beeraha ah. runtii aad baan ugu mahadcelinayaa shirgudoonka golaha wakiilada iyo xildhibaanada golaha wakiiladaba sida wanaagsan ee ay maanta u qabsaday hawshii qaranka, waayo wasiirka marka madaxweynuhu magacaabo xaq wuxuu dastuuriyan weeye inuu golaha wakiilada soo maro. Inay diidaan xaq bay u leeyihiin, inay ansixiyaanna xaq bay u leeyihiin. Laakiin maanta golaha wasiirada ee 11 xubnood ee maanta hor yimiday golaha 11-kii baa aqlabiyada ayay ku ansixiyeen, waana qodob dastuuriyana inay ansixiyaan. Aad iyo aad baan rabtii golaha ugu mahadcelinayaa. Xildhibaanada golaha wasiirada anigoo maanta la ansixiyey inaan noqdo wasiirka horumarinta caafimaadka Soomaaliland. Xildhibaanada wakiilada Soomaaliland aad iyo aad bay u mahadsan yihiin codka iyo kalsoonida ayna siiyeen. Anna waxaan halkan ka ballan qaadayaa in hawsha noo taala aanu si hufan uga soo bixi doono insha allah. Waxay wasaaraduna wasaarad aad u muhiima, waxaan ka shaqayn doonaa in dhaqaalaha Soomaaliland noqdo mid ku tiirsan technologyga, mid la jaanqaada dhinaca dunyada u socoto. Ilaahayna hawshaa noo fududeeyo.